maalin walba dhaqtarka weyn 20 qof ayaa ku guaya macnaheedu cidna isma weydiinayso waxba daweyn laba siinayo xataa wax kale iska dhaafo wax la qaaligareeyay kaan oo qofka lagu xiray awl hore 4 kun shilin buu ahaa maanta 7 kun shilin buu maraya dan mar u joogay un baan habeen cishaaygii markii laga soo baxay ahayd ayuun baan wada gariiray anaa iska shakiyay siin maraa meel jindigiin baad walaal soo maray saaradii caafimaadka waxaan saarnay dawada inay dawo doonto ummadan qaranka qaranka Soomaaliland ummada ku dhex nool ee shacabki aad baa ugu dayacayeen waayo ma wax shaqaala caafimaada oo haba yaraatee u dhaqdhaqaaqaya maanaan arag xumad daran ayaa jirta hadalhaynta xumada haatan taagan ayaa saameyn xoogan ku yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada haa walaal way ugu yeeshay uu ugu dhacay wuxuu ugu dhacay arbacadii shalayd arbacadii ku saddexayd uu ugu dhacay marka walaal xanuun la mido isoo maray maan arag xumada seen mar u joogay un baan habeen cishaaygii markii laga soo baxay ahayd ayuun baan wada gariiray anaa iska shakiyay siin maraa meel jindigiin baad walaal soo martay seen u gariiray ayaan subaxii arbacaad la soo toosay kadibna waxaan gartay inay tahay xumadii magaalada ku jirtay markii hore waxaa laygu bilaabay markiiba lugaha ay xanuunay haddana dhabarka ay xanuunay haddana subaxii baan la soo kacay madax xanuunaan weligii arag haddana waxay igu xigtay madax xanuunkii maalin buu hayay waxay igu xigtay in burbur badan oo kaloo jirka haddana yalaalugo adigoo aan waxba cunin baad matag iska kaa qabanaya aan jirinba matag baa soonaansaa dee waa matag aan jirin waxba ma cuni karays waxaa kaloo kugu daran cunto horta ma isma taabanaysaanoo cuntadii aad cuni jirtay ayaaba kuba soo uraysaba iyadii baad ka xanaaqaysaa wallaahi xanuunkaasu xumadaasi waan horta toddobaad bay haysay toddobaadkaas wallaahi intaan wax cunay way tirsanay sidoo kale waxay kaaga tegaysaa maalmaha dambe lugaho aad kuu xanuuna oo aad moosii lagu burburiyey baad jajabantay baanad kici karayba haddaad kacdana ay dirqa kugu noqonayso dadka waxaan uga digayaa horta waxaa sababta baa la yidhi kanaacaa sababta baa la yidhi kuqaniintan magaaladana way ku badan tahay xilligana waa xilli roobaad de waxaan odhan lahaa un dadka iska buufiyaan xukuumadda waxaan u dirayaa gaar ahaan wasaaradda caafimaadka horta fariimahan af ingiliishka ku qoraysa inay ka diisay le dadka la wacyigelinaya maaha dad ku hadla ingiliishka waa dad soomaaliya inay horta fariin wacyigelin badan ay samayso waxaan u malaynayaa wacyigelin badan haddii la sameeyo in wax badan ay isbedeli lahaayeen sidoo kalena waxaa ogaa dad la yidhi maxaa tole xumadda awgeed dhiiggoogii baaba guntimihii yeelan waayeyba de wallaahi waa xanuun aada u daran marka xukuumadda waxaan u dirayaa wacyigelin badan inay samayso de inay xanuunkana baadhitaan badan ay ku samayso umada imika soconaya waa waqhti alla keenay dhallinyaro badanoo ku dhacay ayaananu ka mid ahaa 10 cisho ayay ahayd dadko dhanna waa lamid maala saaxiibkaaimikuka soo kacay waxay leedahay marka hore xumado kala gegedisan bay leedahay marka ugu horeysa waxay ku soo kaa baaraysaa madaxa iyo dhafoorada kabacdi habeenkii iyo fiidkii labadaa wakti bay bahasha soo carrabdaa maalinta dhan inaad caafimaad qabtaad moodaysa marka anigu wallaahi ra'yigii waxaan odhan lahaa horta wasaaraddii caafimaadka wuxuu saarnay dawada inay dawo doonto ummadan qaranka qaranka Soomaaliland ummadda ku dhex nool shacabkii aad bay ugu dayacayeen waayo ma wax shaqaala caafimaada oo haba yaraatee u dhaqdhaqaaqaya maanaan arag dee markaas dadkuna ilaahay iyo waxaan kuhi dowladaas ummadda mas-uul ka ah markaan waxaan olahaa rabitaankayga iyo rabitaanka shacabka anoo ku hadlaya dadkan daweyn halala soo gaadhaan oo kama bogsano ka caafimaadna alxamdulilahi imaka laakiin qaar u jiifaa jira waa dhan u jiro qaar u dhintay baa jira
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أساساً كقبح يعني أرتا فريد أرتا مركو رايدي هاي بامحالة يعني سواشة يعني بلشدة ودري لها وحاوي مدني وحو مدجرتا وولي بقى صغمين له وولي بقى يعني باندات داران يو مقرانة ساي وولي بقى داتكو أي ديقنا أي شيء قيا داتكو مكا فريد أنا ودري لها وحاوي تحدرين على السمايو سلام يا لها يعني الاسكوبوي ما دوك عليه marka waxaan oran lahaa dad wasaaradaha ku shaqadariyo ana baad caafimaad kana dad xumada iyo xumada aad u daran oo waliba een qanda badan farabadan la wama garna saay dadka waliba dadka waa weyn oo kale aad bay ugu daran tahay marka waxaan oran lahaa in aad taxadir inaad la sameeyaan dad u dir lahaad taasi aan u dir lahaa bulshada sameer ku yaraa taadiga aniga wali iguma dhicin oo ilaahay ima keenin laakiin dad badan oo ay saameyn ku yeelatay baan arkay de waayo waxaan arkay dad badan oo ay ku dhacday xumadan iyo ay ku dhacdo ka cabarayaan arkay marka een dhamaan de guud ahaan hargeyn deega geysa madani aad bay ugu jirtaa hadii aan ka hadlo in xanuunka kaneecada aaymka bariyahan dambe soo cusboonaaday ee waddankeena ku dhacay waxaan oran karaa runtii horta waa xanuun aanan hore u arag kaneecadu dawl boorti way jirtay laakiin de kaneecadan imaka inta xanuunkan keentay waa mid nagu cusub marka waxaan oran lahaa dawladdu inay waliba khaasatan wasaaradda caafimaadka ee si weyn uga hawlgasho oo wacyigelin badan sameeyso wixii lagu tacaali karo dawooyina xataa ay xanaanooyinka oo kale xaafado oo kale MCG ka furan ay geyso oo wax jira dad badan wax iskaba jira iska baahan oo xitaa aan dawayn dhakhtar baan awoodi karin marka xaaladaha noocan oo kale yimaadaan waxaa fiican inay wasaaraddu ay sidii hore shaqo ka badan qabato oo ay muxuu ahaayey wacyigelin badan muxuu ahaayey dadka badan aan dadka aan awoodi karin inay dawada ay helaan inay si jaban ay ku heli karaan oo ay si bilaash ah ku heli karaan xanaanooyinka ka qaadan karaan si kale midda kale waxa la inagu yidhi in biyaha meelaha biyo fadhiisanka ayay ka dhalata marka lagu wacyigeliyo la yidhaahdo reeraha dhan cid walba meelaha biyaha dhigaysaan ee kaneecadu idinkaga dhalan karayso iska ilaaliya wixii biyaha ag yaalla iska farsameeya marka wacyigelin badan baa loo baahan yahay xanuunkan dadka aad ka soo rirtay ee magaalada ku jira waxa weeye inay xukuumaddu ka soo saarto arrin go'aan adag weeye waayo ummadda xukuumaddu iyada ka mas-uula iyadaa magaraysa ummadda xanuunka dhakhaatiir maalin walba dhakhtarkaa weyn 20 qof ayaa ku go'aya macnaha cidnays ma weydiinayso waxba daweyn laba siinayo xataa wax kale iska dhaafo wax la qaaligareeyey kaan anay qofka lagu xidhayay awl hore 4,000 buu ahaa maantana 7,000 buu maraya wax macna aqli gala maaha macnaha waa in ummadda loo naxariisto markay xanuun yimaado loo jabiyo dawooyinka iyo shaybaarka oo dhan loo jabiyo farmasiyada dhakhaatiirta barafadka kuwa dawliga labadaba marka waxaan leeyahay shicibka macnihii ayna cidnoo maqan ilaahay inuu maqan yahay waxaan leeyahay shicibka waa in ummaddu naxariisato oo eegto ay wasaaraddu go'aan ka gaadho gaar ahaan wasiirka caafimaadku iyo dhammaan bahda caafimaadku dhanba ay ka soo saaraan go'aan degdega waxaan kaloo bulshadeena aan macnihii ku boorinayaa inay isilaaliyaan iyaguna ay macnihii xanuunkani waa xanuun macnihii kaneecadu keenayso inkastoo dee la ilaalin karin wax macnihii uu ilaahay uu keenay uu yahay oon kaneeca yar iska ilaalin karin haddana intay taxadir inay taxadiraan way macnihii dawooyinka leeyahay qaata ay qaataan sida baarasitimo oo kale oon dawooyinka oo dhammaystirna wada qaadanaya waa baarasitimo keliya wax la qaadanaya shacabka taasan ku boorinaya intii dhamatay ilahay naxariisto intii kale dhakhaatiirta taale xanuunsan ilaahay ka badbaadiyo intayna hayna ilaahay ka badbaadiyo marka waxaan u yaro kanacad wadato oo macnihii xilli roobaadkan ani saam ilaahay wali u baalmariyay alxamdulillah ana waxba igu keenin intii faamigay qaar mid ku dhacay laakiin bulsho badan oo u dhimatay ayaa maanta jirta oo xabaalaha lagu aasay oon 1,100 ahayn marka waxaan leeyahay ummadda dowladda ka mas-uula xanuun yaroo yimaada haddii waxba laga qaban waayo wax kaloo weyn waxba laga qaban maayo marka ummadda dhaleecaynta koobaad waxaan saarayaa dowladda siiba wasaaradda caafimaadka macnihi iyagoon sugeyn ayaa macnihii xanuunkiisii horekiisa usoo galay dawayn degdeg marka loogu hawlgalaa oo qorshe degdega laga soo saaraa imika weli gobollada kuu faafin inkastoo lagu lahaa boorama ayaa maanta lagu shalay laga sheegayey uu ku cusub yahay xanuunkii laakiin gobollada marka hore caasimaddu ku koobnaa xanuunka caasimaddu keliya unbuu ku koobnaa laakiin gobolladan ku faafaya kulleyba waxaan faafayaa inkastoona kala qaadin oo wax gudbinayaa kaneeca tahay marka waxaan raayi kusoo jeedinayaa anigoo ah muwaadin somaliland ka mid a dhalinyarta in macnihii dadkan loo naxariisto intii hoos loo eego xafiisyada dowladda dugsiyada waxbarashada jaamacadaha ayay saameyn ku yeelatay xumadani xaalku waa adag yahay xildhibaano ayaa u seexday xumadani goolahayagiisaaka wuxuu furmi waayo kooram la-aan shalay tolo gooluhu wuxuu furmi waayo kooram la-aan xildhibaanada bar ka mida waxaa haleela xumada xeeldheerayaasha caafimaadka ayaa ka hadlay khatarta xanuunkani waa xanuun la yidhaahdo dengue fever
dengue fever waa xanuun ay wado kaneecada nooc kamid ah waydii hore maynaan lahaan jirin laakiin hadda way timiday xanuunkan marka sida xanuunkiina soo maray kuduudiyaha kaneecadii keenaysay oo unbaa isagana keenaysa qof qaba intay xanuunkan ka nuugto ayay qofii kale markay qaniinto ayay ku fidaysaa taana waxaad ku garataa waxaad arkaysaa reero dhan oo gurigii dhan wada jiifo hal qof bay ka bilaabmaysaa kaneecada u wada gudbinaysa hortegi karaa oo keliyaata in laga hortago kaneecada sidee kaneecada looga hortegi karaa waxaa lagaga hortegi karaa kow iyadoo oo guriga laga ilaaliyo agagaarkiisa ama daaradiisa inay biyo fadhiistaan oo kaneecada way ku dhalaysaa wayna ku koraysaa waxaa la rabaa habeen kasta qof kasta oo seexanaya inuu sariirtiisa netkii ama shabagii kaneecada ku xidho qofka horta hadduu xanuuno hore leeyahay mar walba uga jilicsanaanaya xanuunkan haddii xanuunada gaastriga uu lahaan jirayna calaamadihii gaastriga oo toban laaban baa imanaya ulol caloosha ah matag jilaacay sii jilcayaan soo mar walba xanuunkii uu lahaa qofku wuu sii siyaadayaa marka haddaad xanuuno hore isku ogeyd hala raagi baan idhaahnaa guriga hala jiifire dhakhtar ula ilaa iminka wax halaaloma helin xumadda sii faafaysa ee haatan taagan xukuumadduna afka ayay ka xidhatay marka laga reebo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo iyagu ka hadlay bilowgii xumaddani ma muuqato heegan dalka waaxdii caafimaadka la geliy ma muuqato guddi madaxweynuhu magacaabo waxaa muuqata dadka u dhimanaya maalin kaste inay tirabeel yihiin xumad aniga si kastaba ahaatee waxaan la garan karin halka uu xaalku ku dambayn doono Cali Wacays Sahan TV Hargeysa.